bismillaahi araxmaani raxiim kuna wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka wararka soomaalida qodobada aan idinkoga haynona waxaa ka mid ah maalintii saddexaad ayaa lagu soo warranayaa dagaalda inay ka socdaan degmada luuq ee gobolka gedo dagaaladan ayaa sababay khasaaro dhimashoyi dhaawaca iskugu jira sidoo kale hanti kale ayaa lagu burburiyey dagaaladan ciidamada dowladda ayaa lagu eedeynayaa inay la kala safteen dhinacyada dagaalkan ku logta leh sidoo kale la waxaa lagu soo waranayaa in maamulka jubbaland haatan uu bilaabay qorshe la doonayo in dagaalkan lagu joojiyo wararkii ugu dambeeyey ee amurahan ayaan idiin soo gudbin doonaa maamulada galmudug iyo puntland ayaa ciidamo kale dhex dhigay maleeshiya berod ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka mudug e iyadoo go ay soo baxeen go'aamo arintaasi la xiriira komishinka doorashooyinka ee somaliland ayaa dalbaday lacag ay hwlaan ay wadan dooraada markas lagu fuliyo iyadoo ay soo baxayaan walaacyo ku aadan habka doorasada loo qabanayoamloo maamulayo aramaa midoobewaaheegsaudawaadn milyan oo qof in colaadaha darteed dalka etoobia deganadoodii ay uga barakaceen wararkan oo faafasan ayaan idinugu haynaa barnaamijka wararka soomalida baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmatoo bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee sbagethos maqaayadda casriga ah ee sbageta hous waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhamo kala duwan sbageta hous waa maqaayad talyaani ah oo casri ah waxay ku taalla magaalada muqdisho gaar ahaana kilomitr afar waxayna saaran tahay laamiyaraha soobe waddada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir sbageta hows telefoonada shashadda kaaga muuqda macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee marso tacliintu waxbay hagtaa wadday kugu toosisaa tubtay kuu hagaajisaa tuf iyo cashar bay bartaa tagtay kugu aadisaa timaaddana way dhigtaa tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helnee adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxleh iyo cadaadda tallaalaysa carruurtii lagu tabcaa toosnaan e ma e e e e e laga raadiyaay u kaalay macadka barashada diinta ee marso macadka barashada quraanka iyo culumta diiniga ah ee marso oo habka casriga ah ee onlaineka dadka wax ku bara waxaa lagu bartaa qur-aanka kariimka higaadda carabiga tajwiidka iyo toosinta qur-aanka af soomaaliga iyo dacooyinka iyadoo lagaagaha qabtirayo hab onlainea wariyaha telefishinka h b n ee somaaliya maxamed cabdiraxmaan sheekh ayaa qadka iminka ku jira maxamed aan ku bilowno magaalada doolow iyo magaalada luuqanihahdo ee gobolka gedo iyo wararka ugu dambeeya ee dagaalka maxaynu arimahaasi ka warhaynaa dowlid wararka ka imaanaya degmada luuq ee gobolka gado ayaa sheegaya in saaka mar kale dagaal culus oo ka dhex qarxay magaaladaasi kaasi oo dhex maraya maleeshiyabeleed wadadega degmadaasi dad goobjoogayaalah ayaa warbaahinta u sheegay in afar qof oo ay ka mid yihiin maleeshiyeedka dagaalamay ay ku dhinteen dagaalkaasi toddobo kale oo iskugu jira ciidanka iyo rayidkana ay ku dhaawacmeen qoysas badan ayaa ka qaxay degmada iyaga oo ka baxsanaya in waxyeela ay ka soo gaarto ee dagaalka halkaasi ka socda dagaalka saakay ayaa waxa uu bilowday kadib markii ay soo ragaal celiyeen koox shalay ee dagaalka halkaasi looga saaray oo dib uga soo guratay waa gartay dhinaca kale maxamed marka laga tago dagaalka inuu maanta sii socday waxaa kaloo nagu maqaalaah warar sheegaya in lagu eedeynayo ciidamada dowladda inay la kala safteen dhinacyadan dagaalamaya arrinkaasi maxaynu xog ka haynaa guddoomiyaha gobolka e gado cabdulaahi cabdi jaamac oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo la rabay in lakala dhexligo maleeshiya beleedkaasi dagaalamay ay kala raaceen labada dhinac ee darafta ah ee dagaalamaya waxaana uu diray digniin ah in ay ka baxaan dagaalkaasi wuxuu yidhi dhowr boqol oo nin oo militari ah oo meesha joogay qabaa'illada dagaalamayey ayay u kala safteen iyaga oo ciidamada dowladda oo federaaliga ah arrintaasi waan uga digaynaa mane la iskaga haraya ayaa uu yidhi waxuu intaasi ku daray in dagaalka uu yahay hadda mid saddex geesood ah waxaa la isku hayaa waa deegaan oo colaaddu ka bilaabatay kadib gurye ayaa la burburiyey dadna waa la laayay daraf saddexaad ayaa ku soo biiray dagaalka oo dad meesha degganay ayaa qaba'illada dagaalamaya saamayn ku yeelatay waxaana ee mid ka mida qabaa'illada dagaalka ku jirtay labadii hore ahaa ay dad ka laayeen darafkani saddexaad ee dagaalka ku soo biray sida uu sheego guddoomiyaha ee gobolka gado duqa gobolka gado waxa uu dalbaday in dagaalka ee la joojiyo dhinacyada dagaalamaya isagoo sheegay in uu saluugsan yahay ciidamada dowladda ee ka howlgala halkaasi halkii odayaasha ee wax ka qaban lahaa arrintaasina ay naftooda uga baqeen dhibaatadaasi meeshaasi ka jirta sida uu hadalka u dhigay maxamed dhinaca kale marka laga tago dagaalkan iyo xiisadan ma jiran inaba haba yaraatee wax waan waan ah oo la doonayo dagaalka in lagu joojiyo oo bilowda ilaa iyo hadda maamulka jubbaland oo shir deg deg ah ee ku yeeshay earintaasi waxa uu sheegay in uu yahay mid wax lagaga qabanayo arintaasi shirkaanna waxaa shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka jubbaland maxamuud sayid aadan وحنا اسكوجي مادي مسؤولين هر فدرالة يسراكيل عيدا وحنا لقى هذا دجال كصدح المالين كتاجا دقم هذا اللوق قبل كجدو محمود سيد أيضا ما دحونا كحجنا كقبادي ما مرك تشوب وحوش شجع إن مرك هراء أو بغن بدأ دير يوب بلاها ولا لها أه إيه كده قال لهم اللوغ دقم هذا اللوق قبل كجدو السجوا أو وح لقى حما هذا كتر ما مي أيه كمان أنك قويس أو كنول دقم هذا أو أيهوريان ضد وح مجرتها سدوا هذا الكون دجاي taladayada waxay ahayd oon aada iyo aada ugu xunnahay mushkiladda aan loo baahnayn oo ka dhacday deegaanka oo dadka aan xilkaska ahayn fidnada ay kiciyeen oo sii jiitantay taasoo galaafatay noolosha dadaan waxba galabsan barakac iyo mushkuladda deegaanka u keentay marka waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka deegaankaa joogo maamulka gobolka kan degmada taliyaasha ciidamada qalabka <mí> sida sida kua militariga nabadsugidda booliska iyo ciidamada naga kaalmay amniga ethobia oo deegaanka luuq joogo inay mas-uliyadd iska saaraan in dagaalkaas la joojiyo la xakameeyo annagan waxaan u go-aansanay baaqaas kasikoow inaan degdeg u tagnay deegaankii mushkiladana aanu xal u helno

ayaa uu baaq daray madaxweynaha maamulka jubbaland waxaana uu dalbaday in <simitation> sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiyo dagaalka ka socda degmada luuq ee gobolka gado wa tahay wixii waraah ee kusoo kordha dagaalkaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontaan iminkaa aynu eegno meel kale oo colaad ay ka aloosanayd laakiin iminka xaaladdu ay degan tahay maamulada galmudug iyo puntiland ayaa lagu soo waranaya in ay ciidamo dhex dhigeen oo ay kala qaadeen maleeshiyaadka ku dagaalamayey deegaano ka tirsan gobolkaasi maxamed maxaynu ka ognahay arintan hada la qaaday iyo talaabooyinka nabadda ku wajaha maamulada puntland iyo galmudug ayaa ku guuleystay in lakala qaado maleeshabeeleedyo muddooyinkai ugug ugu dambeeyey ku dagaalamayey deegaano ku yaalla galbeedka gobolka mudug ee dableyda hubaysan ee iska soo horjeedaha ayaa aloo kala asteeyey in ay tagaan magaalooyinka galdogob iyo bandiiradley ee isla gobolka mudug iyada oo goobaha ee laga qaada kooxahan dagaalamaya amnigooda lagu wareejiyey ciidamo ka kala socda puntland iyo galmudug wasiirka amniga ee galmudug maxamed cabdi aadan waa gaboobe waxa uu ka hadlay goobta waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in aysan dirirtu mar dambe soo laabanin tallaabo sharci waafaqsanna laga qaadi doono kooxdii isku dayda in ay dhibaato ay ku noqoto heshiiska la gaaray isagooo sheegay in ciidamadu isku dhafka ah ay u fasaxan yihiin in ay talaabo ka qaadaan qodobbadii aan halkaan isla goobtaan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkaan noogu suurta gashay oo ahayd in maleeshiyaadka halkaan diriirtu ku dhex martay in lagu kala raro isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye e puntland iyo galmudug halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaaliddeeda cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda inay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkaan lagu gaarayna tilaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin waxaa la rabaa labada dhinacba inay isxakameeyaan goobihii lagu ballamay oo ahaa goldogob iyo badiiradlayna in si toosa ay ciidamada u kala geeyaan sida aan ugu ballamnay haddana in afafka hore dhammaantood waan wada jeegaraynaynaa waa wada fiirinaynaa meel kasta oo ciidan lagu ogaana waan soo kormeeraynaa in lararay iyo in kalena markaas waxa weeye muxuu aha inaan xaqiijinno kama tegayno saasaan u taagnaanaynaa inta laga xaqiijinayo in ay dhammaan ka baxeen meelihii ay isku hor fadhiyeen oo diruurta ay ka jirtay dhanka kale wasiirka maaliyadda ee maamulka puntland maxamed faarax oo isna ka mid ahaa madaxdii goobta joogtay

ee la qorsheynayo bisha novembar saddex iyo tobankeeda ee sanadkan aanu ku guda jirnay auamadaxa fulinta ee commishinka doorashooyinka somalilan ayaa soo bandhigay agab, agab loogu talagalay in lagu qabto codbixinta oo ay ka mid yihiin sanaadiiqda codbixinta kaararka iyo agabka kale ee muhiimka ah guddiga doorashooyinka ee somalilan ayaa horey u shaaciyey in xarunta guddiga ay ka socoto diyaargarow iyada oo ay u diyaarsan yihiin sanaadiiqda codbixinta iyo goobaha loo qoondeeyey

in la doonayo in lagu wiiqo nidaamka doorashooyinka waa gartay waa yahay ugu dambayntii dhanka mm, ethoobiya aynu aagno halkaasi oo ku dhowaad shan milyan oo qof la sheegayo in colaado dartood ay uga baxeen ama uu qaxeen guryahoodii maxamed bal arintan inoo faahfaahe dad lagu qiyaasay afar dhibic shan milyan oo qof ayaa ku barakacay colaadda ka taagan deegano ka tirsan dalka etoobiya sida ay shaacisay hay-adda qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha bini aadantinimada ee un o co dadka ayaa intooda badani waxa ay ka soo barakaceen gobollada soomaalida oromada iyo tigreega sida ay sheegtay hay-adda un o ca kadib warbixin guud oo ay ku saabsan barakacyaasha oo etoobiya ku saabsan waxay sheegtay in arintaani ay tahay mid aad u adag xogta laga helay un oca ayaa muujinaysa in barakacyaasha ugu badan ay ahalateenka dhasheen colaadaha dalkaasi ka taagan ee kasoo barakacay ee dalkaasi oo colaaduhu ay sababeen waxaana la sheegay in heerkii ugu sarreeyey ay gaartay sanadkii labadii kun iyo koob iyo labaatankii taasioo ahayd lix iyo konton boqolkiiba dadka gudaha ku barakacay waxaana ay sheegtay in saddex sano kadib e saddex iyo labaatan boqolkiiba barakacayaasha labo ilaa iyo afar sanno ay gaarayaan ayihiin uwa iminka ugu cusub oo ay dalkaasi barakacyaasha ah ay saameyn ku yeesheen dadka waxaana ay sheegtay u n oca in lagu caawin karo dadkaasi in deegaanadooda dib lagu celiyo guuristooda amaba isdhexgalka gudaha ee dalka etoobiya sida warbixinta lagu sheegay sidoo kale jantuska u n oca ayaa muujinaya tan iyo bishii janaayo abakubilaa iyo saddex dhibic saddex milyan oo barakacyaal ah in ay ku laabteen deegaanadoodii ay ka yimaadeen oo ku yaalla qaybo kala duwan oo ka tirsan

masiibooyinka ay ku jiraan rabshadaha dadka dhexdooda ka dhexdhasha iyo sidoo kale colaadaha dadkaasi ay sameynayan etobiyanka maxamed cabdiraxmaan sheekh waryaha telefishinka h b n ee soomaaliya aad baad u mahadsan <Pokémon>. tahay daawadayaashan wey mahadsan yihiin intaas ayaan kusoo gebagabayneynaa barnaamijkii wararka soomaalida daawade si aad u hesho wararkan barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinayno haddii aada ka cusubtahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn kusoo beer dhammaanteen waxaan dileenahay nabadgelyo bishaaro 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 bulsha wa idiin salaanay barashada qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahiba aad u qabtaaye mid onlin ku baxaysaan maanta baafinayaaye kaalay ka bogo oo beegso macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee alfirdows macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ee al firdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab onlineah caruurta iyo adiguba aada uga faa'idaysan kartaan barashada diinta islaamka maadooyinka waxaa ka mid a xifdinta qur-aanka kariimkaah higaadda tarbiyadda carruurta dacooyinka tafsiirka iyo salaadda faafaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastooo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riomani transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg dega ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riaman transfer hadda ka qaado i b s bank faahfaahin dheeriya kala xiriir talefoonada shashadda ku qoran kusoo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalagu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya sudan south sudan tanzaniya iyo weliba dalka turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay macaamiisha cusub waa khidmad la-aan saddexda jeer oo ugu horeysa lacagdiristooda isticmaalka safari rimit waa mid aad u sahlan waxaana kaa xigta inaad booqatid ww w d sahari rimit com waxaadna ka geli kartaa labtobkaaga mobilkaaga ama ibadkaaga meel kasta oo aad joogto safaari rimit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka u k mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan wadamada yurub iyo waqooyiga amerika safari rimit rugta lacagdirista ugu fududbaahitiraha